dug dug le dul der mari basi di dug dug le dul der mari bada wa kai galu degi tayi dan ucir gaye di wajah air kage atun Allah chanoy awajah بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين يومضريال داوضيال دمانتي بكسو دوادا برنامج كي نحيساها بدنا اي هالبيك برنامج كي نان هالبيك عن كوبيك سنو هادي يوشير أبوان فنان ميزيشن لحميستي تشيلا إيه اللمال إنت بتاريخ دو دلغو غرفيو أيو نمانتي تشوغنا عدد كن أندقو بيغنتيين أندقا داوريسان تلفيشكا قران إيه تشمور إيه دا تشبوتي هادة با برنامشكي نان هالبيك إيه عدد كن مانتا يادكا يابتاينا كو سوقاضنو كما أيان تاريخ دي سفالينينا إيه معزوم نوعا مرتي شرفنا نوعا كبدح دا أنكا بلابو مرتي شرفكا إلا فردية إيه مانتا qof dheerna nooga imiday oo ilaa Australia nooga soo dagay oo isagu ah Saciid Ibraahim Cali oo u taqaanaan Saciid Zumbul waxa qaybta midig iga xiga oo ila fadhiya Saalim Maxamed Ahmed oo yarkii looga bartay halka daraamkii darmuukada adka ugu dheereeyay ayaa inala jooga dhamaan tiin badawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkan adka wixii saaha badan leh ee Halbeeg iyo cadalkiisa maanta oo toos aad ugu tumeyno kabankii uutka ha iyo waliba daraamkii iyo darmuukadii ayna wada hayaan heesa aad u badan iyo suugaan aad u badan iyo taariikh aad u badan ayaan gurfeyn doonaa inta aynu ku jirno barnaamijkeena Halbeeg oo naga daawanaysaan bal marka hore waxaan ku raadinaynaa taariikhda fanaanka musicianka laxamistaha nala jooga maanta macsuumkana noo ah Saciid Ibraahim Cali oo isagu loo yaqaan Saciid Zumbul aan weydiiyo Saciid oo ku soo dhaweeyo marka hore mikrofoonka Saciid bal waxaad iga waranta in markii aad dhalatay ilaa markii aad weynatay ilaa markii aad fanka gashay kooxdi aad ku horeysay heesii u horeeyay tuntay bal bulshadu taariikhdaada ha xafidee bismillaahir rahmaanir rahiim wa mahsantahay wadur salaam allah wa mahsantahay in markii ugu horeysa in anuu waxa ku dhashay Djibouti dakhdarka Balfour in kun 900 yashin lixdankii waxaan soo arkay gumeysigii day bariga gumeysiga soo wadanka oo noogeli jiray wadgana sareerka si la qof ba ka dhintay aniga abtigay oo xaafada nolol jooga markan waxa xusuustaa hooy bala salaam waxa ka jiray ahayd in mudaharaad mudaharaadkii buu tagay waan weynay kadib oo waxba la geeyay leeri oo waxba laga daba tagay sidii ku maqan yahay wali halka ugu horeysa horta kadibna wadanka waxa ka dhofay shan sagaashankii dugsiyada wax barasho in tan iyo markaa aan caalamkii ka soo bilaashay lixdankii dugsi wax barasho ayaa soo gashay in ka baad dugsiyada wax barasho kala duwan ee dalkeenna ayaa soo gashay haday primary tahay iyo haday college tahay dhalintaadii iga waranad wax la yaraysay iskuulka waxaan ka bilaabay in école de la soleil haminkii la dhigan jiray kadibna Lawrence Saciid diri iyad ka soo dhigatay maalintii waxaan dhigin jiray in Nijaaxiya madrasada kadibna Nijaaxiya waxaan galay macadka Saudiga macadka Saudiga ma sha Allah sanadkii saddexaad aan u dhameeyay waxaan sidoo dhigin jiray in inama badan dimka wadaadada oo shaqo dowladdu shaqeeya kadib funkiya markaad madrasadii aad ka baxday aad iskuulkii aad dhameysay dhowr iyo toddoba tamaadkii baa la oranayaa marka miya ha mi waa waxa koobis dadkii meelaha koobis dadkii labis dadkii aad dhameysay kadib waxa dhacday in aniga iyo inama kale Cabdi Badaar in loo yara u dhintaa loo naxariis Muuse Casood baa koox baan sameysanay waxaan bilaabay gitaarka inaan barto adigu ha waayahay waxaan ka bilaabay gitaar aan anigu sameystay haye waxaan ila afka hore gitaarka haye halka dambe waxaan ka dhigay qori waa afkii hore mahay inta dambe way jirtay haye kiiman ku yar ba bartisir yar haye kadibna
جيتار بالايك يعني بوكس جيتار بوكس اي كيفان سفي عن عن قعدت ويور فريسي اي وكان واحد كنت مجن ان عروسه هوسان دي عروسه يو ملها قاعيده وها اني عبد البدار يموسى الله نحرسي وا صدح سديتنكي لميسديتكي ملها لميسديتكي حسديتكي ملها وي افر شيني سديتكي واحد عدي اي ان ان افتوه وعد عده كشقينه اي مو بايري ابتي هي قام عم بميزيشن ربط اي برانو ميزيك ما قرني اجي دات جيتارس بالا رباي انا وحان ميمي انما هو جيني اي وي وقادي قام عم بدحدغ اي هلكن مان ايغا هي ورورغ تي في كداون جرتي اي وايو وعبدو اي هي فدون وي محمد ادم اي حسن علمي اي بريسلي وي فجا وربا ما حد ماشي كنت انا اي محمد ادم بيد جي اسكا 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 نص جيتار قبصو بالهرتون وان يتمي هي وابا تقانتا روايه دمان دغينا روايه دمان لا دغي سادي وي هي من روايه جوه رسمان لا دغني ان وحا مليا شنو سديتك يا لا دغس ها بوناني وي وحا كو دغني سمي لو باري على سيوح ما غيني هي ان كديبنا روايه ديال بعض بعدين عندغني ان لي سديت تلبي سديتك ميلها وي كديب ما سكا بحي واتسابا جيبوتي بان ماكو بير هادنا هي جيتارس ماكا اها هي عبد الفرح هي يو زمزم يفؤاد الكعسي هي واحد عدي روايه دانيو جيتارس كا كي اورغ كتمي انو بوكود هي قاجاب هي هي نومو ايمن او بوكودي هي روايه دانو حكا هادي لبا عشو هي يا اورغ كتمي اها اسكا امس هادي اورغانيزم ما بان يا نوتمي هي انا تما دبا هر مگرن سوفت وير کا ادو گیتاریس پتہ می می وانتو می نا ہے روایت وا رکھتے دین ہاں وان کا بہن وان کا بہن این اورگن گیتار کین پیٹس بات قاتی ہات می کدی حرب وان گلن ہدنا ای صدح بلود من کجری ہے انت لقانن دی مان کس وانت گجری وانت تو می جن ہسان تو می جن ایسی گامان کی کوی حربی وحما تو می جن صدح برود انت مركه ان كو جيري بان مان بان سو غرمري 4 مارس هي جيلو هناك سلامي دي ولا شيء هي اون باتر سعيد جيتارس مانو باهنا هي اي نوكالي نوكالي هي وابك حسبه هي عبد ميغنال ايغي هي دي هلكا ما خلاص كو دمهستدي او ده كما كي او دوت جيتاركي هلكا ما كو دمهستي ان 4 مارس الى ماشين استغاشكي ياد كو دمهستي شين استغاشكي هنا ان وان غوتسي سانتي دبا دوفتي ريسبونسبل اي سو ديرتي وان كدبا تيغانا واي مهاتسند ان هادبا اينو كوسو نوقونا واي هي وحان جوغنا ان شان يسغاشن كي بانو جوغنا ان ميل دحات كي شن اس دي تكينا هلكا هينو جوغو كبانكا ايا تقانا جيتاركا هل ابور باد دونتينا اسكو ديدو هادنا وخا كورتود هيس ايو جايلو ايو وخبا كو قادي مار دحديان جايلahay واي هي بلتان نوغو ورن ان ماركي اد اريغا قادتي هادنا ادو اسكا كمينيست اونا هم بعد هذا المؤلف مكتوبه واحد عادي إن مالين أنا يو حافظ الفريق أمان درين بقى جلدي وياي رأيي أمان سكب بلابي هاي مقنع حتى هاي وان بلابي هاي أنت بدل أنا ورك أنا وان قرطاء ما حافظ حبا أنت بدل وياي بيت بقى ما حافظ هاي بيت كمركي أنا دمي بن بيت كله ما هيو هاي هو كواحد كوجن كوحدي واحد هذه شهوره شهوره هاي تمام كتقنا كو شهوره وكبد هوريسي ان شن زديتكي وحنا ها ميلها وا قام عام بكو حكتي قام عام بكو حكتي افرتماس بكوري حدكتي شهوره اه واحد شهوره واي الله نحرس مدح وكها عياد رجال رجال حساب في خطر واحد ادق ادري ماشي انك الودي دي انك الودي صح واي واحد عدي بيد مركان سمي بيد كيلو ما بهايو هاي محمود افعد ابوان كدي ريت بوتي ها محمد وصغير هاي مون بايري وكنت البيت كيلو وكان برو سير بلاس مركيب هاي هل كان سكوبر انا محمد واي ريدني اد لك عاد اون دونت ان قلن كا او قادت اد قرت ما محبا كا كيني بس قصد بك في مدين واحد عرو عرو في مدين هاي واحد وحياله دادي بان ولي ليتا نعم دبات ادوي جيست بان ولي ليتا ورب إما هيسد أظن ما هيسد بس كنا كوجي ستي وحيلا ذات المهم بس مركا وقف جرا بس هو مؤلف وقف جرا وقف جرا قرب بس شعلات بالقسم مركا وحيلا كوجي ستي بعد قلنا كأو قاعدة تي
oo heesii caara ka keentay ha iyo qiro iyo qiro ka keenay waayay bal heeskaasi bulshadu hayna la dhageysato heeski u horeeyay oo qalinkiisa ku qoray caara keentina ahayd ee abwaanku uu sameeyay waxyeeladaadi baan wali la lita Wahyaa chikigyo, wana haygi baati, wana
هي إسلوا يمينين وليقا وليقا أكسونو رحي أكسونو وليقا وليقا أكسونو ونهي أكسونو وقر إلهي إسلوا يمينين وقر إلهي إسلوا يمينين وليقا وليقا أكسونو افرحي أكسونو وليقا وليقا أكسونو أدوبونا أكسونو وليقا وليقا أكسونو افرحي أكسونو ما شاء الله وما شاء الله تبارك الله أدي أدباد أمها تصنطهي هسو عن أو ونكسن أو على كنتي أيهد تاريخ تتحانا وحي تغيت المامتا كتوستا تشوكتي دمان فنانكو هذي جار وحا وكعوريا إريغا إيا هذا الكبا أو كعون كميا مارك أو وحكيا بيو أمبو وحيال أي سوغادو وايهي قبدي هسكن هذو هستي إيو إريغا آتريبا مكو وحكا هذا تاي مكو كالتكتين بل أركي هسكن وكعورتي سيدة مكو دماتي خلاص أي والو كلا درين عيس بديهنو موسو بديهنو فلش وايهي شعائل كينا واد كود دار دارتي وانا لوو كلا دريري ما شاء الله واهجك أنا كسي سعونا هدبا ان سوغانتا اي هيساها غاركا اي كوشرا برنامش كان هالباك ان مانتا اينو ادك ازدول تاغينو واي هي سعيد ان تاريخو ميد اي لابا ماها واحد نغطي جيتاريسكي كاتمارس باد نغطي وهديد واحد سوريكتي ان ادكاد مارس جيتارك وطنطو ان سي دمبي اون مقلي انغو مرد حدايا انتنا دبندكو مقان تالي قولي مارت سعيد ما حاسوسن تو هايو سعيد الا يلح شي بوتما اوركسترك اورغان كوتما غيتار زلوغو تما باس كوتما وخا كنابد هله ان بلي ويرو اوددكا ساكسفونادا يالتوينك بل كا ورن امس شي با تونتا ادغو ماركا اوركسترك لا ايغو ان غيتار كو كامك لبا بيسكا صدح اورنكا افر ديربوكدا شن يو يمكن دي علبت عسرك سوتو كومبير انجينيرينج نعميزين دي لوغو تما كمبيوتر ها ان باتري ما تنتا باتري انجير لكن وان دالا لو مر وان دالا كدادا اي سي سي اورنج وريا هي بابا باتري فول تون اي ماركا ما كراي وا كدالا و باهي سبورت هي ماركا باتري وات سي دينيسا او ما انجير ما هينيسد مي اي لكن سي انت كلا اي شيء وا تنتا سفيعن سفيعن بادو تنتا ان waayay waayay hadaba madan madama aad kaad marsad ku soo jirtay deheysa badan oo mid iyo labi yahay baad aad kaad marsta aad u tunteen sidoo kale hadaan wax ka xasuusiyo fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliya ka imaneysay ama gacan macaan bi ku soo dagaysay ama waxay ku soo dagi jireen kaad maris ayaad wax la tuntay oo shanta maxamed kamid aha axmedada ayaa kamid aha nimanka waabari iyo hablaha waabari iyo inagu soo dagood wali aad garab joogsatood wax la tuntay واحد جيتي محمد احمد كله وايهي مريم مرسل وايهي هبون وايهي وبدنا عنده فنين ادو بدن اياد ها وتنتي انت مع بعد انت افرت مارس هي واحد هي سلام محمد دربي سلام محمد دربي سلفه سلفه وقع معناها برج قع معنا نوقي مدي بحايد لحس ديتكم مليا وايهي dadira male buu waayay ana hadaba kaad mars wado fujirto muqdisho tagu jirto suudaan bi tagu jirto marka aad dooftaan wali fursado meesha aad ugaad ku raacdo ma anaku waxaan hayn laba group laba group laba group aanu kala qayb qayb dibadda ah haye iyo qayb gudaha haye halka qaybta gudaha seeba chef noo aha wa aniga suudaan oo ba hameki baan heesa tubi jini mar mar heesa ee ramadaan ko kale ciida waka laba group baan ahayn haye marka idinku groupka aan tarnigaad haydeen ha gudaha ee gudaha aan yasiin Suleiman Siiba madaxniyaha chef yani ha waaga haye fanaaniinta waaweyn ee day kugu soo dagaysay ee sabanada si joogaysay ayaad si xasuusan tahay oo maartay fanaano aad u tuntay in lixis dadig maxamed axmed kulu maxamed axmed kulu iskadu tuntaad xasuusan tahay maxamed axmed yes yes bada bada aad u tuntay waagaa adaba daawadayaal heeskaasi aanu isdul taagno bada cas ayaa la yiraahaa waa maxamed axmed kulu iyo gacanta ugu tumay in saciid ibraahim cali in oo loo yaqaan saciid zumbul waa kan heeski bada iyo saciid
balak bala inu lay wabakun kuno may alkalay gabaki jaal kay gambani balak bala inu lay wabakun kuno may alkalay gabaki jaal kay gambani masha Allah tabaarakallah gacanta Allah ku barakeeyo codka laftirkiisa Allah ku siiyadiyo waaga daawadayaal halka nagala socotaan aan bartamaha kaga jirno waa barnaamijkeena halbeeg ay noogu dhayeen darmuukada oo noo hayo Salem iyo gitaarka iyo codka iyo marti sharafka koobad ee maanta nala jooga Saciid Zumbul ayaa inala jooga waqtigan maanta aynu barnaamijkan aad uga faa'iideysanayno Saciid in waa yahay aad baad maatsan tahay waxaad u tuntay waabari iyo kooxda weyn iyo fanaaniinta waaweyn oo Djibouti iyagu ku soo dagay had iyo jeer ayaad gitaaristaad ka ahayd waaga taariikhdaada mid iyo laba iyo barnaamij ku dhameyn kareeyno laakiin soo waynu kor haadinayna maadaama aad dhowr shay aad gacantaada aad ku tunto waayay gitaarka ma aheene marka ay deeq ku qabsato inaad organ tunto amba marka ay ku qabsato inaad dramada aad tuntaba ma jirtay roolaha qaar kood oo ay ku jireen sida Kaatmaristu maanta gitaarka bal hebel ba noot ma yee adigu halkan kale noot ma ku soo martay aha door jeer badacay waaye mar tii aan markaan ka sheegnay ruwayda aan dhignay ee awaba awaba dirin awaba adigu badqaba ruwayda oranka waxa tumay markii hore in qaja haye halka laba shukor ma waxba ku dhacay ahay waxa maqloon organism haysan haye ma yar aan muslim markii dhan waxa la dhigay barka banay ana galay abdi farax imru mislin waye waddu organ ma tuntii iska daadu ana tumay waye ruwaydu ma kaga baxnay si organ aan tumay waan ku dhameeyay waye wiil organ kumis xafidin baahay waxaan qaatay practice laba casho haye maalin iyo maalintii hame kan digi doono haye baan waye zamanka maalinta ay ku qabsatay ruwaadaas iyo ruwaada kale oo ku qabsaday hawshaasi ma jirtay haa ruwaad waxa jiray xitaa maalin mar aroos haye in waxa aniga haye alto haye iyo qofki galal haye waxa anu waxa gitaar kan tumay markaa waye waxa dhacday haye gitaar iyo organ iyo saxofoon ha waxa dhacday maalintii inuu organ naga xumaado haye ruwaad waxa ka baxnaa aniga haye
ina gitar iyo saxofoon tuno hay sidii ma ku raali gelin duulad mahan aroos baa aroos baa Sheraton hotel Sheraton hotel leenima dareemin inuu organku iniga baqtiyay bas waxaad qaadeen inaad gasho adigu kamanka inaad buuxiso gitarkii saxofoonkii inuu isagu ku tuno galaalada dirbu ka tuno galaalada dirbu ka tuno waa in wadi miisigi caadiga ah caadiga marka adigu organka dul taagan tahay marka si wax tumayo kala saaray gitarkan qaatay gitarkan qaatay galaal gitarku hayma ha gitarkan ka qaaday waxaan dirbukada qabsaday dirbukadu tumi jiray allah wana haristay waa yahay dirbukada qabsaday dirbukadu ma qabsaday ana waxaan qabsaday gitarkiisi ayay de alton saxofoonki sidii baan adka gasaartay dadkii aad maartay aan kaga farxsiinaba hata waxa ma dareemin inuu wax dhaceen ha adka farxsiin marka balaayd markay dhacdo aan wax kugu dhacaan wana shii labaad la soo baxda oo taqaana la shii labaad oo imika waxa dhici kara in gitarist baa tahay bass ka tumay xumaaday bukooday gitarist labaad baa haysatay bass ka wayna qabsatay bi oran ka bukooday waa ina tunti ma aha wax quraatayna bart musician hada tahay wayna wax ka soo tuntid waa yahay an lixin ma ku qabsaday maalin oo ma lagu uray maanta lixinkii waxa nagaga hagaag maadaama gitaristkii kooxda ka tmarsadeed seena uu madax ku aha horta maxamed waxa ka bilaabnay in markii aan bilaabay fanka haye baan maxamed bilaabnay waye abdi bidar waxaan nin allah wana xarsi khatar haye wuxuu sameen jiray hees jirtay inbu hees dul dhiga haye ereyo cusub buu sameeyay iska daan baro haye waka maxamed waxa la sameen jiray isaga ka bartay haye si loo sameeyay haye waxa jirtay laxanka waxa loo sameeyaa dhowr nooc haye waxa sameen sabar hees jirtay inta dhageysatid haye baad ku dul sameen haye waxaan aad u adeeyay waye minno mid aad qalbiga ka soo baxo aad u aad waye sameysay haye waka waxa jirtay buu godid baa jirtay godid la eego oo lixinka loo eego ha imika matalan ba in saddexley ha labaaley labaaley afarley labaaley afarley baa smid wartada ha ha simnatu saab ku dhaca ha saddexleyd wakii duwan tahay haye musical waa sidaa waye mid gudu saddex labeen labeen ku kala xanka aad sameeyneysid horta waa inaad fahanto godku wuxuu yahay waye halka godkan marka aad garatid wuxuu yahay haye baad ka bilaabaysaa in lixinka aad fahmi waye laakiin haddii aad godka aad garanayn oo laxanka la u sameeysid ismaba qabsanayaan dee waye marka qofkan laxamiistiga ee lixinka sameynaya hadda jeer oo godadka aqaana sida abwaanka baa balqas iminka labaaleedo kale waa fox haye afarleedu waa samba oo kale waad ka dhigi saddexleedu waa dhaanto inuu noqoto amba karatris karatrisku waa saddex ma sambaduna waa afar afraad karatris saddex afraad marka karatris ma noqona saddexleedu maasha allah markaasi eriga abwaanka uu dhigayo uu u dhigayo godka uu sameynayo ninkan laxanku god buu eegayaa musicianki god buu eegayaa ana waa god waxa la wada eegayo ee la wada tixgelinayo dadku waxay sameeyaan inaan la musical iska tumo haye waxa ku socota xisaab xisaab baa lagu wada wadaa haddii la xamistiya hadii kale waa yahay dhallinyarada heese ayaad u tuntay ayaan jeclahay sida fuad ilkacase ee siisa sida xasa wado bal haddii aan ku horeeyo fuad heesihiisa qaarkood waad u tuntay wada musicianki maadaama dalkanba gitar zuluugiiba dalka aad tahay adigu maanta aad ugu magac dheerta adu halka dalka marka la yiraa codka gitarka codka dheer le ee liidka ninka loogu soo hagaagi jiray ayuu ahaa siciid zumbul ayuu ahaa bal heeskan aad badanka aad yar tunto halkaasaan mariha odhan waxaasaan mudanha odhan ilen ma hubtidee gef weeye allah u naxariistee eryadii xuseen maxamed boon xirsi uu sameeyey bal heeska laftarkiisa haddii aad wax yar naga xasuusiso Maudan, Maudan,
halkaas mudan hawlan hawlan illeen moqil gafi illeen moqil gafi min gur waxa tahay mudlu adoo yadoo amargeye ma aan keediyo qaraar usumatwa ilahi mahal ilahi ilahi mahal ilahi nur hatta hay matlu adu yedwa marqiye ma ankede yqarat midde Gusto matawa ilahi mahad ali ilahi mahad ali ilahi ma sha Allah adi adbad ummahad santahay quruux iyo qiimo bood u yeeshay in heeska in waaga hadii faa'iida hadii jir loo baahan yahay jiilba jiilka ka dambeeya inuu reebo Siciid wax lagaaga baahan yahay gitaar soologii waddanka inaad reebto dhalinta waddanka inaad wax soo barto inaad dib aad u noqoto wax ku beddela la helo in tumida inuu qofku gitaaris waliba gitaar sologa codka dheer leh oo barto intee hawl loo maraa wax ku xiran tahay adiga way tembada waynaad taqaantid way inaad horta in aad niyad u haysid way walabada dad waxa jira tembada fortemba oo waligood music baran karin xitaa heesi karin oo marka aad aragtay marka la ciyaarayo temba kale iska ciyaarabo kama baran yahay waaye xitaa saal mu garanayso waaye gitaar ku xaqad saddex qaybo noween wa solo akord iyo arpeggio anuu waxaan waxaan salaamid qoraat laakiin yurubiyanku iyo dowlaha music aan ka baran anuu wa way kala qaybiyaan ma gitaarist ma waxa tahay masuuliyad waxa tahay accompaniment akord ba tuntaa mise waxa tuntaa in arpeggio ay waka way ku qaadanayaan dib waxay rabaan waxay way qaybta soo gasho ay eegayaan waka muusiga korto waa inuu barto akoorada ay iyo melodiga ay kaga marka gitaar sum inaad eegtid ma hadhay ay waa in aad maskaxdaada ku xafidid aad ka xafidid ha in bilowga marka bilaabaysid ay waa inaad gududka xarkaha ku bartaan ay marka horumar baad gaari dii marlabaan ku dayo muusig ka horeeyade ku dayo anu waxa ku dayin jir Aydrus Aydrus Cabdi ha ay wa maan ku dayin jiray war waxyaalo ma ka xadeen waxyaalo badan wada ka dhageysan jirtay ka dhageysan alaamna trikashna waxa ka xaday badan ay trikada ha wad kaga faa'iideysan jirtay ha way qof walba marka waxaad leedahay in macallin waa inuu daba socdaa waa inuu macallin eegta si inaka yaray maanta soo korayo uu eegto macallin waa inuu de wax bartaabad leedahay ha bilig marka in heesagu fanaan buu eegtaa macam Saciid Xamqoor amba Cabdinu Alaale amba qof buu eegtaa de miisis kulasa wa ina qof eegid imika oranko kale wa inaad amba suudan alaw na xarsi eegatid amba adu qof qof aad ciishid aad daba gashid waata waay bahdan funku waa isku wada xidhan yahay leedahay haduu guitar musician doon inuu barto haduu doonayo inuu fanaan barto oo heeso hal abuurka haduu doonayo barto xitaa farsamada mixage-kiisa loo sameeyo xadkihiinan iyo waxan inuu bartana waa inuu qofku u eegtaa waa wariyo inaad noqotaa doonis macna aad kugu deeradeed waa inuu wariyo kala eegtaa haddii aad ku dhisho hal isdiiwaan xisaab u lahaa ee haddii aad in computer maxay mixing engineering ha waa inaad si eegtaa waa inaad si eegtid amba Cabdiraxmaan oo qofku u eegtaa waxa uu soo waxan engineerada dalka ah waa inaad eegtaa laakiin adu ina jeebadu ka soo saarto wax ma wax alufitid imka bilig mix ko kale haye wuxuu leeyahay waxyaalo badan compressor ah waxyaalo badan buu leeyahay waka waa inaad in kala garatid gudud buu leeyahay waran cod buuran cod khafiif cod dhexe marka waxa laga yiri dhalinyarta maanta hadii jar macallin lahaada waa inuu macallin inuu mar baan arkayba waa inuu macallin la socda mar baan arkay hees baan doomayne haye heesti markaan duumileen dhameynay haye baan ilaahay codka duuba codki baa la duubay haye waxa arkay ninkan mixer kaba
inuu meel kale ka wado may sidaa samee may may igu dambe war ma ahaya sidaas may ay bis okay iska wad hay waan iska day waxaan ma berinaysa imika haddaad iga tiraad war sucuud oo sidaa ma fiicna sidaa samee inaan ka faa'iidaysto haddaad tiraa sucuud oo ballantaadu ma fiicno ballanta si fiican u fuli waana ku raacadi ku aqbalo marxabow kale marka waxuu ku boorinayaa had iyo jeer fanaanku isagoo maanta taariikhdiisa aan ku xuseyno barnaamijkan halbeeg in had iyo jeer ardayga doonaya inuu barto fanka qaybtuu doonaba ha ka barto hadduu halabuurka baranayo hadduu musician baranayo farsamada qabta qaybta la isku gegeeyo xadhkaha iyo migsaashka songa hadduu baranayo hadduu lumiyer baranayo had iyo jeer waxuu ku leeyahay dhallinyarow macalin daba joog had iyo jeer macalin eego aad baad umahadsan tahay waawaana buuxda waxaad dhalinta siisay siciid ma yaro intaad kooxa usoo joogtay ama kooxaad usoo tuntay ama gitaarka aad adigu aad u tuntay haddii dhalintii dambe ee sida fanka sidaxaasa wada iyo dhallinyaradaai deegaan markii laysku odhanayana aad waxbaad u tuntay oo soo gacan qabatay ma jirtaa mid aad xasuusan tahay heesaha qaarkood aa xasuusada horta albumkiisa ugu horeeyay anigoo dibadda ka imiday waxaan ku tanaa xaafadda amiin camir kadibna waxaan imanay irtideeda waxaan aga duubay hadde sheefka cabdiraxmaan iyo mustafe mustaasha baa labada naga dubtay waa markii aan waan sii naqaana de intii hore gacamcaan bay joogayeenmarkaa noo dubi jira insha allah way marka heesaha xasawado albumka adigaa wadab tumaam albumka siduu leeyo kale haa adigaa tumay waxaan ku tunay ahayd laba toddobaad iyo badbaan ku dhamayn ahaa way bal hees ka mida nooga soo qaad albumka aad tumteen ood bulshaduna ahaa nala dhegaysatay dadku waxaa u sheegtay horta anugu inaan anugu inaan aha musician waa heesa musician la xabiisa dadkaa loo dhiiba waryaada heesa marxaba waaye lakiin caawa maanta waa yar xasuusanayna marxaba waayay bulshooy waa iga dardaaran haddii codka waxay maarata ka jiraan wuun leeyahay anu fanaan mey laakiinse musician baan ahay laakiinse sii qaarkood aan codeeyey iyo kuwii aan gacanteeda ku tumaya aan idin qaadaya marxaba waa naga dardaaran unaa feef dhiganayna hayqofkasi wixiis waa inuu qadariyo waa inuu qadariyo waxaad arkaysa nin shaqadiisa dhaafsano shaqo kala qabta si fiican ma qabnaysa taada horta ka soo baxa waarun ta kamana ku dar marka dambe bal qaybtii musician baan maanta aad iyo aad aan uga dhargeynaa waayo heesihii xasawado mid ka mida aad gacantaada ku tuntay haddii aad noo soo qaado heestan iminka waxaa sameeyey indhalacag laxanka iyo ereyada waayahay wuxuu u dhiibay xasawado waayahay marka waa hees aad dardaarana dardaarana musigan anaga anaa sameeyahay waa albumka waxay ku jirtay xasanwada ee ugu horeeya marxaba waa daawasho wacan Don't
halka aad nagala socoto waa barnaamijkeena halbeeg iyo telefishinka qaran ee jamhuuriyadda Djibouti oo maanta macsuum oo noogu yahay cimdhari iyo caafimaadba Allaha siiyay Saciid Zumbul Saciid Ibrahim Cali ayaa inala jooga halka ka darmaankana waxaa naga caawinay oo isagu cidba ayna ka haysan badi Djibouti waa Saalim waxaa nala jooga dhammaantiinba waxaan idin leenahay marka hore iyo mar dambe iyo mar labaadba waxaan leeyahay waqtigiisa noo siisan iyo daawashadiinaba hambal iyo ayaan idin leenahay aan u soo noqdo marti sharafka oo halkii iyo wareysigii ahay nooga sii socdo waxaanu joognaa haddaba dhallintaadu soo tuntay iyo qaybta gitaar zuluug aad ka soo martay cuudkii iyo gitaar seshban maanta da kutubeenaade waa hagaag qaraamiyo badan ayaad u soo joogto de soo tuntay marka la idhaaho cuudna waxaa hortaba qofka madaxiisa ku soo dhaca qaraami dee haddee dhugdhug le tahay iyo haddee liin lalawlaw tahay iyo haddee dee qaacigii weynaaye de weligeed bala tumeeyey waa hagaag imisaad fadhi ku soo tuntay ood fanaaniin u tuntay tira male ay tira male Australia Cabdulla Alla noogu yimid waaye Mare Mursal waaye iyo fanaaniin kale badan waaye tira male Djibouti haye siyaasi lamida Canada siyaasi lamida Ottawa haye Toronto haye waa soo daalnay dee waa soo daashay marka waaye waqtiga la gelinayo marka aad gitaar zuluug haysato ayaad sare joogtaad koox u tumaysaa marweed aad tumayso iyo waqtiga aad cuudka ku tumaysaa la iska fadhiyo qeylkiya qaadkuna uu fuudayay labadaasi maxaa u dhaxeeya farqiga mid baad ku raaxaysanaysaa waa marka music life yahay waaye aad gitaarka adigu aad u madax banaantahay dee haye waad ku raaxaysanaysaa marka waxa fiican in gitaar zuluug waaye nacam dee gitaarka caadiga waaye min waa barjoho haye marka dhexda la joogo bay si bilaabataaba sheekadu markaaba heeso cusba xasuusan heesihii hore kuwii dambe labaduba kala duwan aad mid waxa weeyaan waa stage oo stage-ka loogu talagalay midna waxa weeyaan waa farxad iyo fadhi iyo waaye ninka gitaar zuluuga aqaana ee gitaarka codka dheer le liidka la yidhaaho tuma ma u fududahay inuu sidaadoo kale cuudna tumo oo dee gitaar seeshkana tumo se waa laba barasho kala duwan yihiin waaye gitaarka imika xarkihiisu haye waa sida Europeanka haye to ugu hooseys waa mi waaye kama kana to ugu hooseys waa do haye waka isku nood ma habade waaye ha mar labaad kama ku leeman male xarka male leen male haye gitaarka aragtay xarku leeyahay gudud buu leeyahay waa rutaada waka dad baa jira gitaarka tuma oo kama ka tumi kan kama ka tumi jiray waaye haddana markuu qofku uu fanaanoobayo ama markuu qofku uu musician noqonayo zamanadii hore ee gitaar zuluug iyo xamid jiray dhowr lixdamaadkii nimankii waaweynaay xudeydii Allah u naxariistay cuud baa la wada tubi jiray iyo James Sheikh Muumin iyo cuudka la tubi jiray bal waayay adigu waxaad ku soo bilowday saad barnaamijka madaxiisii baad ku soo sheegtay kabakaad ku soo sheegtay waayay bal aan soo imanno bulshaduna hayna la daawato hees bal fadhiya oo de qaraamidii hore hadii aad madaxa ku hayso u soo tuntaya gudud carwo iyo soo gaadhayaaba Maryan Mursal iyo maxaad xasuusantaa ubilin aad ubilin soo fadhigu qaraamigu waayay wiilow fadhiga waxa ugu sii fiican heesaha qaraamiga haye imika waati hadir marka barnaamijka aad bilaa bilowday warn hees ma inaan ka dhigno qaaci doonina waayay markii baad gartay waxa heesan wariyaha ma noqonaysaa qaaci qaaci kuma fiicno easy book fiican waruntaa waayay halka qaacigu wuxuu leeyahay style gooniya system gooniya waayay oo iska degan oo sida the music life ko kala mahad music and the isku ma dhow waayay waa in aad bedeshid haye music ka bedeshid haye
codka sidoo loo heesay aad bedeshid waa shaqo badan bay inaad ka tagtid markadan aad ku joogtid sarajooga saad fadhi uga dhigi lahayd way adag tahay laakiin si saad hees cuuda ood kama ku tuntay aad ula saro joogsan lahayd aad masrax u geli lahayd way fudud tahay markaa sidan bay u soo adag tahay in la soo dhaadhiciyo heesta iswada bedelaysa heesaha qaarkoodna toos bay u noqdo waa caadi waxba isma bedelaan imika heesta haddeed soolta laxanka bedel maya waa hees loogu talagalay in batrigiyoorgan iyo wax lagu tumo waayahay haddaan miisaal soo qaadano allaha u naxariistee cumar muxamed cali dhuule wuxuu ahaa nin fadhi jeer cuudka ku tuma hadduu doonay inuu masraxa tagana way u fududahayd oo maruu durdur jibuutina soo martay intuu kamankiisiiba dhigto makarfoonkii caadigu iska heesay heeskiina waa loo tumay oo dee way soo gaadhay marka waxaad leedahay in heeso fadhi lagu tumi jiray lala saro joogsado way fududtahay ku macaan tahay laakiinse in kuwa lala saro joogo markii hore ridmiyo kale in qaaci laga dhigaayey way adag tahay adiguna maalyunehawada ka baxsa waa inaa adiguna maalyune aad nacabsida qaaciga ka dhigt aad ka dhigtin oradkii baa ka tagtay waxay noqotay ayar ayar bay noqotay kama kuna horta markas waa ayar oo ayar degdu loonba waad ku nasanaysaa ma waa soo daashay islaantaadii bay sdaruteen shaqadii baa lagugu soo qayliyay kamanka qaado tumo waad ilooy markaaba ha marka horeba ninkan wuxuu ka samaysan yahayba fadhi iyo deganaan inaad ku nasatid ayuu ka samaysan dhibaatada imika bluesko kale dee black americanku waxay samayn jireen markay soo daalaan bay tuman jireen markay tuntaan xaafaday ku tumanayaan dee kadib waa la maqlay warmaa raggan maxay tumayaan waa blues blues waa cala caldee waaba loo yeedhaba waxaa ka mida bb king waaodiga blues kuga khatarsan odiga kale hidero chak you don't have to come back dariiqa mar saaxba mudhamaha nugu soo noqon bay kal kaabaa ka mid ahaa marka hadda jeer waxaad leedahay bulshadana daawanaysa amba dhallinyarta fanka iyagu jecel inay ku soo biirto hadda jeer music waa ka degan ee lala fadhiyo lala fadhiyo hawlakeenta hawlakeentida kaabaa ugu fiican oo dhadhan leh kaana weligaa kaama tagayade waayahay ninka fanaanku inuu soo maro musiga fadhigana weligii lama leecayo oo wuxuu soo maray itixaan iyo wuxuu soo maray dalcad adag marka dambe orod buu noqonaysa imika kamanku iskeluule marka kamankaa la heesaa waa rutaada dhidhidhid kamankuna ku raacaya kula heesaysa waa rutaada kolka iskeeladiina ood ku baranaysaa heesaa heesihiina ood ku baranaysa laakiin music haddaad ku baratid adhow dalcadda inaad ku soo dhaaa aadaad waaya aanu imano hees karaamiya nala daawadaan bulshaduna hadday uu madaxa ku hayo siciid hees aad u karaamiyo oo fadhi lagu tuntay bulshaduna caawa hayna la caweyso maasha allah aad baad u mahadsan tahay adna aad baad u mahadsan tahay saalim sida sharafta leh ee bulshada caawa ay noola caweyneyso barnaamijkan halbeeg aan ku xusayno haday jeer taariikhda abwaanka laxamiisiga masishinka fanaanka iyo helamaalka intuba ay isugu imaadeenna waxaan leenahay hadiyo jeer mar walba hambalyo bulshada nala socotahay haddaad websiteka nagala socotaan iyo haddaad meel goob kasta oo joogtaba aad nagala socoto waa hagaag qurbaha ayaa tagtay siciid nolol kale ayaad halkaana degashay markaa jabuuti ka tagtay waqtiyo badan baad soo qaadatay buwadaritmiyiya haddeed waxaad gashay technologicale ma looga waran markaan aan dhoofay waxaan ugu tagay meel musician ba jooginba
ragaas way joogeen inuu mar reer jibuuti joogay inuu mar hargeysa muqdisho kenya laakiin dad miisigtu ma jirin waxaan ka bilownay qaaci kama baan helnay in cabdinuul araba oo saaxiibkeya imika halka maan ka salaamaya kabankiisaan ku bilownay kadibna waxaan iibsanay organ organka beriga ma lahayn sequence waxa ma lahayn life baan utumi jirnay draamka daar life kadib waxaana soo galay multitrar recorder oo de sequencer kamika la duubo sideed buu ka bilaabmay organ sideed leh sideed track leh buu ka bilaabmay kii baan iibsanay haddana waxaa soo baxay mid kale oo 16 track leh oo codadka asii biirinay sideed kaban iibsan oo boxer gooni lahaan jiray kiiban heesa badan ku tunay kadib technologigu sii biiray haddana organka waa laga tagay computer bay noqotay computer kama la bilaabnay kolba waxaa soo baxaan la bilaabay ilmaha imika wali computerkan ku wadnaa oo markaa codadkii isagu wada sameynaya wax kasta saxofoonkii gitaar waxa uu qof buuma baahnay dii saxofoon qofna waxa ku xiran tahay sida aad u isticmaalaysid saxofoon run ah waa la iibsadaa ilmaha $1,000 baa la siiyaa saxofoon runta ahaada caadiga markaa tumis kama garan saxofoon runa gitaarka waa saas lamida mid baa jira 10,000 kama garanaysa gitaar markaa wixii buu wuxuu wada noqday logiciel waxa halkaas music classiga dhaxyartii wuxuu ku dhan oo lagu tumay in computer computer lagu tumay waliba computer maad waa computer weyn oo deed waska aad studio halkan studio ka ha kuwa kala lagu tumaa iyo lagu tumaa marka waxa leedahay maanta funky ba technology ayuu raacay oo meel dheer ayuu socdaa laakiin ka waxa lagu tala galay marka aad music saafi inaad duubto doonis ee aad haysan in key guitar ka tumay laakiin markaas gitaarka haddii markay inamadii joogan inaki gitaarku inaki batterigu inaki pianogu markuu joogo mar nabadee logiciel-ku waxa ma sheegay laadaan virtual instrument wala nacab waa hub waa music vivaya nol been aweyn ka kale waa been ka antumanen waa min nol kolka isku ma dhawaday labad cod maasha allah aad baad u mahadsan tahay adna aad baad u mahadsan tahay saalim sida sharafta leh ee bulshada caawa ay noola caweyneyso barnaamijkan halbeeg aan ku xusayno hada jeer taariikhda abwaanka alxamiisiga musishinka fanaanka iyo helamaalka intuba ay isugu imaadeenna waxaan leenahay hadiyo jeer mar walba hambalyo bulshada nala socotaay waa tahay daawadayaal halkaad nagala socoto waa telefishinka qaran ee jamhuuriyadda jibuuti barta websiteka waxaad naga daawanaysa dhammaantiinba qaybtii u horreeyey baan haddaba aan intaa ku idlaynay qaybta hore oon ku soo qaadnay cuudka oon ku soo qaadanay durmaanka uu saalim noo tumayey iyo qaybtii waxay ahayd u horreysay ee barnaamijkeenan halbeeg qayb labaad baan insha allahu tacaala geli doonaa waa qaybtaas iyadna ahaan doonta qaybta aan u sare joogsanay iyo heesihii lagu tumay technologigan casriga ee imika uu ka mid yahay kombyuteradu iyo ordinaateradu iyo logisiyarada lagu tumay ayaanu tegi doonaa sidoo kale waxaanu tegi doonaa qaybta labaad oo ka mid ah qaybta intan imika uu nala joogo sacuudi uu dalka imiday sanad guuraan 1940-aad uu ku soo beegmay iyo qaybo badan oo kala duwan intaas ayaan igu nabadgelinaynaa qaybta horreysay oon mahad u celinayaa marti sharafka koowaad ee ila joogay siciid zumbul sidoo kale aan mahad u celinayaa saalim oon u celinayaa oo halka draamka isagu haday jeer ka caawiya dhalinta iyo dadka waaweynba usoo joogay sawirqaadayaasha codadka sukeen gudbinaya dhammaantiinba iyo isku dubaridaha barnaamijka waxaan leenahay halbeeg iyo qaybtii koowaad ee siciid zumbul isma dhaafno nabadgelyo iyo ammaano alla dugdugley dul dheer maribaa dhaawa qaygalo dhegeystaayo